ummada Soomaalida aan u cadeyno inuu wana baarlamaanka doonayn muddo kororsi ee uu ka dagaalamay hadda inuu vacuum u yimaado marka insha Allah in la socodsiiyo taas oo marka ay 6 bilood ka hor baarlamaanku uu ka gaaro go'aan intii hadii uu gudiga madax banaan oo doorashooyinku uu cadaato inaani waqtigeedu ku qabsoomaynin laakiin si inaan la sugin ilaa iyo November 26-keeda oo baarlamaanku markaa una lahayn wuxuu ka oran karin maanta wax ka oran karnaa 6 bilood ka hor intaan waqtiga dhawaan ma ka oran karnaa sida loo shaqeeyo vacuumkan la iska ilaaliyo waqti ku dhasashana annagu ma doonayno waxay u egtahay laakiin xukuumadda ayaabaad moodaa inay warta arrinta ku fashilantay inay keeni weydo runtii wax lagu socon karo oo dalka lagu dooran karo 3 sanadood ayaabay haysatay waana soo diyaarin kari weyday amnigii waa sugi kari weyday dastuurkii waa dhammaystiri kari weyday maamuladina waa la heshiin weyday marka runtii xasilooni siyaasadeed darida waxaa waday waxa weeye waa xukuumadda baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay doorasho xaq iyo xalaal inay dhacdo ku darsana ma doonayo wuxuu doonayaa laakiinse iyada oo baarlamaankii weli awooddiisa ay jirto in go'aan laga gaadho habkan ay noqonayso 6 bilood ka hor inay noqoto weeye maaha November 2020 ma maatantii.